muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn looga hadlayay goobaha bulshadu isugu timaado ee magaalada Barbar ee xarunta gobolka Saaxil. Iska warshada sibirka cusub ee dhaxmaray ganacsade Maxamed Aw Saciid Geedi iyo shirkadda warshadaha sibirka dalka Cumaan ee Raysun taasi oo si weyn ay ugu dhagtaageen shacabka Soomaaliya. Haddaba qaar ka tirsan cuqaasha iyo waxgaradka dhalinyarada magaalada Barbar oo warbaahintu wax ka weydiisay dareenkooda ku aadan heshiiska maalgelinta sibirka Barbar ayaa soo dhaweeyay iyagoo sheegay in dalku u baahan yahay maalgashi iyo shaqo abuur maadaama mashaariicda dhismaha ee ka socda Soomaaliland isticmaalo sibir laga soo dhoofiyay dalka dibaddiisa. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa warshadda sibirka waxaa haysta niman rajuumo oo 120 sano haysta oo Ilaahay ku maray. Lacag kama gelna Soomaaliya, Soomaal kama ilaahay Soomaaliland. Wax kastaana, chaanis kastaana mar buu soo baxaa. Allaah yaa aniga oo aqal Ciise Maxamed Cabdi ah. In maalgashiga Barbara gaar ahaan warshadda sibirka Cumaan iyo inaa Saciid maal gelinayaan. Waxaan leenahay madaxweyne in badan ayuu dadku lahaa Barbar way diidan tahay maalgashiga. Haddii ay reer Barbar aanu nahay diyaar baanu u nahay in la maalgeliyo oo sibirka la furo oo la qaaqdo warshaddu. Warshadda sibirka Barbar, Barbar Cement. Warshaddaasoo in badan dadka Soomaaliland wixii ay u qaban lahayd iyo wax soo saarkii iyo dadkii shaqayn lahaa cadilan. Una cadilan 4 qof oo calooshooda shaqaysay ala. Oo la oranayo in hebel baa diiday iyo hebel baa diiday iyo hebel baa diiday 4 gobolka soo jeeda. Waxaanu leenahay waxaanu soo dhaweynaynaa ganacsadaha inaa uu Saciid. Dadan waxba qabanaynin. In badan ayay lahay waanu ku xireynaa warshadda oo ay dadka lagu goynayeen. Marka waxaanu leenahay cidda wax qabanaysa yaa la soo taagay horumarka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu leenahay yaa horumarka cidda soo taagaysa yaa la soo taagin. Haweene in badan ayay fadhiida ahayd warshadda shamiitada ee Barbar. Kumbaniga ay wadato inaa uu Saciid ee wax ka qabanaya warshadda shamiito si degdegan ay looga qabto ayaanu diyaar u nahay haddii aanu nahay dadkii asaliga ahaa ee Barbar. Wax iska fadhi aan inaga waxba inoo fiicmeysa wax inoo shaqeeyo inoo fiican dhagax nin kale intii laynaga iibin lahaa aad iyo aad waxaanu soo dhaweynaynaa dhagaxina laga iibiyo lacagta milyaayinka ee laynagaga shubayo dhagaxa Cumaan in keenna aynu ku isticmaalo oo wadankeena lagu dhiso ayaa aad iyo aad baan soo dhaweyn. Ninkii hadlaya iska hadlo waan horumarka soo dhaweynaynaa insha Allah bismillaahi kariim dadku inay shaqo ka helaan oo dowladu dhaqaale ka hesho oo soo dhaweynaynaa. Isku soo wada duuba warshadda sibirka ee magaalada Barbar ayaa xidhnayd muddo ku siman 30 sanadood taas oo ay waxyeelo ka soo gaadhay burburkii dagaaladii Soomaaliland dib loogu xoreynayay 1919kii. waxaana warshaddaasi dib u dhiskeeda ruqsad u haystaa ganacsata reer Soomaaliland kuwaasi oo xukuumaddii Daahir Riyaale iyo xukuumaddii ka dambeysay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ay heshiis kula galeen in dib loo maalgeliyo warshadda burburku soo gaaray. Maxamed Axmed Cawad oo ah wasiirka wasaaradda maalgashiga Soomaaliland ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo wareysi gaar ah siiyay qaar ka tirsan warbaahinta madaxa bannaan ayaa xusay in dalku u baahan yahay warshado sibir oo ka qayb qaata koboca dhaqaalaha dalka iyo shaqo abuurka. Isla markaana waxa uu hoosta ka xariiqay inay xukuumad ahaan soo dhaweynayaan heshiiskaasi dhexmaray shirkadda Raysun ee dalka Cumaan iyo shirkadda waddaniga ee MSG balse ilaa hadda kamay hadal ganacsatadii hore ugu midoobay maalgelinta warshaddii hore ee sibirka Barbar. Waa Axmed Saciid Maxamed, wararka Horyaal TV, magaalada Barbar.